cufaddii lixaad iyo saddexaad oo dhimashatay barashada qur-aanka kariimka iyo culunta shareecada oo ka qalanjabisa mu'aasasada daarul biri ayaa xaflad meeqaamkeedu sarreeyo lagu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha ee hotel rays ee ku yaalla buu hoodle. Xafladdan waxaa lagu casuumay cuqaasha culimowdiinka, waxgaradka, waalidiinta iyo ardayda qalanjabisay. Ugu horreyntii halkan waxaa ka hadlay maamulaha guud ee mu'aasasada daarul biri ee buu hoodle Sheikh Cumar Ibraahim. Maanta runtii waxay noo tahay farxad weyn dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ardayda qalinjabinaysa, mu'aasasada daarul biri ama xarunta mu'aasasada daarul biri qaybteeda shareecada ee dugsiga macadka cidaadiga ah ee daarul biri iyo qaybta culumta qur-aanka ah ee qur-aanka kariimka dhammaysatay. Runtii boqolkiiba boqol waxaan jecelahay ardayda qalinjabinaysa inaan u hambalyeyno oo garab istaagno ayaan jecelahay. Waxaa runtiina soo martay maraaxil kala duwan xarunta waxbarashada mu'aasasada daarul biri, maraaxil kala duwan bay soo martay. Ugu horreyntii waxay ka bilaabatay madariso hoose ayay ka bilaabatay. Hadda xaruntu waxay maraysaa hadday xifdiga qur-aanka hadday tahay iyo haddii ay tahay culumta shareecada iyo maadiga hadday tahay, hadday tahay qaybtii boodhanka xariiska iyo siideynta hadday tahay, qaybahaasoo dhan waa u dhammaystirnay insha allahu tacala. Haddana inaan sii wadno ayaan jecelahay. Ardadan dufcadan maanta qalinjabinaysa waxaa lagu magacaabaa dufcatul anwaar. Waa dufcaddii saddexaad iyo lixaad oo isugu jirta oo qur-aanka dhammaystay iyo culumta shareecada ah. Oo culumta shareecada waa dufcaddii saddexaad ee dhammaystay macadka dugsiga hoose dhexe ee cidaadiga ah, qur-aankana dhammaystay. Runtii waxaan jecelahay ardayda aanu soo saarayno inay noqdaan jiil ina anfaca dhammaan dalka iyo dadkaba inoo anfaca. Run ahaantii waxaanu jecelahay higsi ahaan inaanu gaadhsiino qof waliba sida wax u baranayo insha allahu tacaala. Haddii ay noqoto weliba awoodda waxaanu saaraynaa qaybta qur-aanka oo badanaaba. Marxaban bikum ahla wasahlan wamarxaban bikum biaydin maftuuxa duyuufana alkiraami bixaflati mu'aasasati daarul biri wanashkuru subxaanahu watacaala aladii jacalanaa muslimiina wajacalanaa ahla liimaani wajacalanaa min dulaabi mu'aasasati daarul biri. Afka iskoolka Turkiga Daahir Wiil Primary Secondary School markaan ku hadlo waxaan leenahay juhdiga ay bixiyeen mu'aasasooyinka qur-aanka iyo macaahiddu dee waxaan ballan qaadaynaa anna mid la mid a inaan bixinno ana waxna ka akran dadka iyo dalka toona. Mahadcelinayaa Allah subxaana watacaala mahadda oo dhan iyo xafladan dadkii soo qabanqaabiyey. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa mu'aasasada iyo maamulkeedii iyo macalimiintaba juhdiga weyn ay sameeyeen. Maantaan u jeedno xafladaas dhallinyarada oo dhan aan ugu xafladaynayno. Waxaan sidoo kale ugu mahadcelinayaa waalidiinta juhdigay geliyeen inay maanta u marar dhalasho wixii ay sugayeen inay helaan waxa ugu qeyr badan oo ah kalaamka Alla subxaana watacaala. Jiilkeenna waxaan leenahay bulshada waxaa loo eegaa jiilka yaryar ee deegaanka ku nool. Hadday jiil wanaagsan oo horumaran yihiin oo dad aqoon la yihiin oo aragti fiican yihiin bulshadu way horumartaa. Waxaan leenahay kuwii deegaanka horumarin lahaa ilaa qoyska, ilaa deegaanka, ilaa dibadda dalka kale markay dalka tartamaya horumari lahaa ilaahay subxaana watacaala ayaa idinka dhigan leenahay. Waxaan u hambalyeynaynaa ardaydan quruxda badan ee yaryarka ah awlaaddeenniiya ka soo qalinjabisay kulliyadda ee xafladdan loo qabtay. Waxaan u hambalyeynaynaa waxaan leenahay hambalyo kuwa dadkooda iyo diintooda iyo dalkoodaba waxtara allah ka dhigo. Waxay mudan yihiin in lagu garab istaago innaga oo og xaaladda ay deegaankeennu ku sugan yahay awgeed aynu maanta ardayda intaa gaadhaysa ugana mahad celinno dugsiga
دار البري إن يسوع صار عندف عد اللحد يسد حد يعني وهم بليو معنيه يدو هم بليو هني أن لكم أردت أن قلن شبيسي وحان لا يهي هل قضب وأنت والقلن شبيسين لكن قدب وادير يهي أوحي لا يلوغم هذيو إن شاء الله مرة دمبنا والقلن شبين سيانا قوليس طبعا لا يهي قوليس وعلى حسون اسعار ركتر وركتر هذه تلفيش كيس بي سي مقالة أبوه هو لا يحررتها قبل كعين.